guddida tacliinta sare ee somalilan ayaa ku dhawaaqay deeq waxbarasho oo dowladda etoobiya ugu deeqday somalilan agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare ee somalilan ayaa shaaciyey shuruudaha laga rabo dadka ku guulaysanaya deeqda waxbarasho ee dalka etoobiya ugu deeqday somalilan waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa mahadiska leh ilaah weyne waaxidkaa ee nagu simay maanta oo bishu tahay 18-kii bishii tobnaad 2022 isla markaana bisha islaamkuna ay tahay 22 bishii rabiicul awwal 1444 inaanu maanta halkan ka iclaamino deeq waxbarasho oo guddiga qaranka ee tacliinta sare uu ka helay dalka Itoobiya. Deeqda waxbarasho waxa weeyaan waa tii sanadlaha ahayd ee awalba dalka Itoobiya uu siin jiray guddiga qaranka ee tacliinta sare ama Jamhuuriyadda Soomaaliya uu wakiil uga yahay. Deeqdaasi waxay isugu jirtaa waa arday dhan 156 arday oo u kala qaybsama laba qaybood oo kala ah deeq waxbarasho oo heerka waxbarashada koowaad ah oo 100 arday ah iyo deeq waxbarasho oo 56 arday ah oo heerka waxbarashada digriiga labaad ah ama darajada labaad ee masterka ah. Guddiga qaranka ee tacliinta sare markii ay deeqdaas soo gaadhay markuu ka fariistay wuxuu go'aamiyey in ardayda 156 arday ah loo qaybiyo saami ay gobolladu ka wada dhex muuqan doonaan haddii ilaahay naftaynu tahay. Deeqdaasi iminka aan iclaaminayno kuma jirto 250-kii arday ee wasaaradda waxbarashada hore u iclaamisay ee ahaa farsamada gacanta. Waa deeq hor le oo si gaar ah Komishanka Qaranka ee Tacliinta Sare uu mas-uuliyaddeeda u leeyahay. 56 arday ee masterka ah waxaa loo soo qaadanayaa ama guddiga qaranka tacliinta sare uu mudnaanta koowaad siiyey 40 arday oo sanadkii hore ka hadhay ama tiradii ardaydii hore ee sanadkii hore ka hadhay masterkii baxay ayaa mudnaanta koowaad yeelan doona haddii Ilaahay yiraahdo. Sababo ka jiray dhinaca Itoobiya awgeed ayay ardaydaasi u hadhay liiskoodiina aanu haynaa, iyaguna way is og yihiin. Marka ardaydaasi ayaa mudnaanta koowaad qaadan doonta. Inta soo hadha waxaa loo qaybin doonaa gobollada iyada oo shuruudaha lagu kala reebi doonana way noo akhriyi doonaa agaasimaha cilmi baarista iyo muxuu ahaa deeqaha waxbarashada oo agteeda fadhiya ayaa iyadana inoo kala saari doona. Deeqda waxbarasho ee masterka ah ama digriigaba ah waxaa lagu soo xirayn doonaa araajidooda gobollada xafiisyada waxbarashada tacliinta sare ee gobollada. Xafiisyada waxbarashada tacliinta sare ee gobollada ayaa lagu soo xirayn doonaa haddii Ilaahay naftaynu daayo marka gobollada tagto. Marka waxa weeyaan muxuu ahaa wixii faahfaahina waxay noo sheegi doonaa muxuu ahaa agaasimaha deeqda waxbarasho yaan rabnaa maanta inaan halka ka iclaamino. Marka wixii shuruuda ardayga ku xidhanna waxaan ku wareejin doonaa saaxiibkay Cabdiqani agaasimaha cilmi baarista ee tacliinta sare. Waxaan halkan ku soo shaacin doonaa shuruudaha loogu baahan yahay ardayda u tartamaysa waxbarashada heerka koowaad first degree iyo heerka labaad oo kala ah sidan. Waa inuu ardaygu haystaa kaarkiisi dhalashada oo Soomaalilandri yahay. Waa inuu haystaa ardaygu shahaadada dugsiga sare. Waa inuu ardaygu haystaa warqadda dambilaanta. Waa inuu ardaygu haystaa warqadda caafimaadka. Waa inuu ardaygu haystaa ama ay ka go'an tahay warqad ay ku qoran tahay nootaayo una ku saxeexay qof damiinmaana kuna caddahay inuu ka go'an tahay waxbarashadan inuu soo dhamaysto. Dalka Itoobiya deeqdan waxay noo siisay in ardayga ka daboosho keliya hoygiisa waxbarashadiisa cuntadiisa, laakiin ardayga ku guuleysta waxaa looga baahan yahay inuu iska bixiyo safarkiisa, baasaboorkiisa,
فيسيجيسا وحا صدر كبح يا خرش كاسون أرضيا كوف صوبها يكون جولستا سجى تماما دا سجى أيها إسكت دبوليا أرضيا وح برشة هير ككوادي هير كلابات صوبرنا يا وح لجر با إنه كليده وح ترل أنفع وباه بدك وقبا إنه صوبرته أرضيا مصدر تو وح لجر با أو سايدة إنه هايستو شهادة زي وح برشة هير ككواد فارس الدكريجا يترسكريبتكيسي iyo GPA-gisi oo laga rabo 3.00 wixii ka sareeya ayuu baa soo apply gareynaya qodobada hore waxay ka wada midaysan yihiin waxbarashada heerka koowaad ee first degree iyo waxbarashada heerka labaad ee master degree qodobada hore way ka wada midaysan yihiin halka ay ku kala duwan yihiin qodobka ah waxbarashada heerka koowaad waxa laga raba inuu ardayda soo codsanaya oo kaliya ay haystaan darajo ahaan A iyo B oo goobta waqtiga ama deadline-ka lagu baahan yahay inay ku soo xareeyaan waa muddo ka bilaabmaysa bari oo ay tahay October 19 kuna eeg tahay 5 November halkaas waa first degree halka uu kaga duwan yahay waxbarashada heerka labaad ee master-ta uu ardaygu haysto shahaadada ama transcript-iga waxbarashada heerka koowaad first degree certificate and transcript waxa kala lagu baahay ardayda u tartamaysa inay haystaan darajo ahaan GPA-ga 3.00 iyo wixii ka sarreeya unbaa soo tartami kara soo apply garan karta waxa deadline-ka ama waqtiga la soo xareenayo master-ta waxa loo qabtay laga bilaabo bari oo ay tahay 19 October ilaa iyo 28 October in ardaydu ay ku xareeyaan xafiisyada gobolada ee guddiga tacliinta sare ku leedahay halka ardayda first degree ama waxbarashada heerka koowaad iyaga loo qabtay inay ku soo xareeyaan ugu dambeyn 5 November kana bilaabi doonto bari oo ay tahay 19 ilaa 5 November xafiisyada gobolada guddiga tacliinta sare ay ku leedahay واو اسبوعك يسوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات تنبات كوش بنكرتها